isku soo noqod wanaagsan, kuna soo dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay laamaha ammaanka ee ismaamulka Mandera ee gobolka waqooyi bari ee dalkan Kenya ayaa hakiyay gaadiidka dadweynaha ee u kala gooshi jiray magaalooyinka Mandera iyo Nairobi sababo la xiriira amniga gobolka waqooyi bari ee dalkan Kenya. Cabdi Axmed ayaa inoo eegay warbixintaas. Isku socodka gaadiidka dadweynaha ee ka howlgala inta u dhexeysa magaalada Nairobi iyo ismaamulka Mandera ayaa hakad la geliyay ay ku sheegeen laamaha ammaanka cabsi laga qabo argagixisada. Taliyaha ciidanka booliska magaalada Mandera, Ole Kosiom, ayaa shalay sheegay inay heleen macluumaad muhiim ah taasoo qasbaysay in la qaado tallaabadaasi. Master Koisom ayaa sheegay in laamaha ammaanka ay u baahan yihiin waqti ay kaga jawaab celiyaan hanjabaadyada ka hor inta aan la fasaxin isku socodka gaadiidka dadweynaha oo haatan hakad ku jiro maalintii labaad. Wuxuu intaa ku daray inay heleen warbixin tilmaamaysa in kooxda Al-Shabaab ah lagu arkay waddada u dhexeysa Ramu iyo Ceelwaaq oo looga cabsi qabo inay weerar ku qaadaan gaadiidka dadweynaha ee isticmaala waddadaasi. Qaar ka mid ah dadweynaha isticmaali lahaa gaadiidkaasi ayaa aad u cambaareeyay ciidanka booliska iyagoo sheegay in go'aanka laamaha amniga uu yahay mid kedis ah, halka qaar kalena ay sheegeen in saameyn uu ku yeeshay howlahooda ganacsiga. Hase yeeshee, guddoomiyaha mulkilayaasha basaska Mandera ayaa sheegay inay soo dhoweeyeen go'aanka ciidanka booliska. Maxamed Faarax Bardaad ayaa intaasi ku daray inay munaasab tahay gaadiidka dadweynaha uu ku shaqeeyo jawi nabadgelyo ah.